muslimiintu waa inay ku baraarugaan waxaad ogaataan soomaalidan si gooniya ugu sheegiye qaanuunkan oo kale ku dhowna xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa soomaaliya loo keenay xaq ilaahay buu boobay xaq ilaahay buu farageliyey sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid baarlamaanow xaq uma lihid ra-iisul wasaarow xaq uma lihid golo wasiirow xaq uma lihidin sharci ilaahay kiisa ka soo horjeeday inaad dejisaan ood marsiisaan yaa idin idmoo idin ogolaaday ma allihi lahaabaa idin siiyey mise ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan gabar yaro fuudlay oo lasoo barbaariyey markii annaga qaanuun nagu qulaaminayso sanka naga gelinayso miyaanaan muslimiin ahayn aynu tacallimiin miyaanaan culimo lahayn miyaanaan aqoonyahan lahayn miyaanaan falaasi xukamo lahayn say ku dhici karaysa in la doodoodaba ma ahayn in la wadwadaba ma ahayn waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan gabdhaha la korsaday oo gaala aababi soo anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo yani wixii rabeenna loo tawfiirinaya الحمد لله وكفى والصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أحبتي في الله الله تبارك وتعالى بمنه وإحسانه وهو قرآنك الكريم كان وسود الشيء إني نقع مرفله وهو إني اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم وحق ربي ليدن كسود الشيء راعى ولا تتبعوا من دونه أولياء وحيث كسو هرين هرعنا قانون كلمة شاه سوق لنا وحي إله إذي سود شراع الله حكوت المامينو يها كتاب بركيسا وخير كي سبدن يها عد قادتنا كبر كوبس كتب وحر فاتبعوه راع راع وكو عمل فلا والليبان إساني الله وحده تبارك وتعالى وحي آد اسكو قبستان ونرشي نكمدا أعليه إلهي كتاب كيسا هي سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم إساق أحكم تقا إساق كوكا نبحا إساق شرعي إيا قانون هيدين نقضو إساق محكمة ديه إنوها كل رقمين إساق أولابتا وحكا لنا ماشي هكسو عجيرين مقادي كريه جيل كي هوري نبي محمد صحابتي سي قروتي فضيق بدنا كتاب كان مركي قاتين وكرنق مينو دستور إيا نولول كدكتين إلهي بأعزي تبارك وتعالى شرف بو إلهي إيالي قلوب توضي بو إلهي سكاني وامي دي أود بو إيالي عدو قود بي كأت كادين عالم كي هو قاميين إن ألا إنتي قوة شيغاني سيبي مرين ويشيرين وخير كي توحيد كي أخلاق دا وناكسن قارسيين intay kitaabkan ku dhaqmayeenna horey bay u socdeen oo caalamkay hoggaaminayeen ilbaxnimo xadaarad tiknolojiyo aqoon qiyam wax walbay ku hoggaaminayeen maalinkay bilaabatay in kitaabka laga fogaado oo dhaqankii sunnada nabiga laga fogaado sallallahu calayhi wa aalihi wasalam ayay ummadani bilowday inay dib u gurasho samayso inay hoos u dhac bilowdo inay meeshay sayo saarnayd ka soo degtay ka soo dhacdo meeshay gaadhay inay dib uga noqoto waxay arintu ka sii dartay 10 sano ka hor markii reer galbeedku xoogaysteen oo waxa loo yaqaano kacaankii faransiiska uu kacay oo calmaaniyiinta iyo liberaaliyiinta ay xukunkii iyo talada la wareegeen wixii diin la dhihi jirayna ay fogeeyeen ama diimihii khaldanaa ha noqdo ama mid saxsan ha noqoto wax diin ku abtirsadaba ay fogeeyeen caalamkii waxay u hor qaadeen inay dejiyaan qawaaniin jeebkooda ay kala yimaadeen iyo hawadooda qawaaniintii markay dejisteen kadibna waxay ka dhex siibteen oy ka dhex baxeen wixii la dhihi jiray qiyamka akhlaaqiga ah wixii akhlaaq wanaag leh
oo qiimo leh oo bini aadamku soo kala gaadhay oo kutubta ku timid oo wanaag ahaa yay ka siibteen. Markaasaa waxay u siibteen inay noqdaan sidii xayawaanaadka la dhaqdo kale dhaqankooda. Macno ma sheegayso inaad bir soo saarto, macno ma sheegayso inaad satellite-ka aad satellite samayso, macno ma sheegayso inaad muxuu ahaayey aad nuclear samayso, macmaro badan ma sheegayso caalamka in aad u kala gooshi karto. Bini aadamka macnihiisu bir ma aha, macnihiisu waa qiyamka iyo akhlaaqda uu xambaarsan yahay. Waa bini aadamka jiritaankiisu iyo qiimihiisu waa caqiidada iyo qiyamka iyo akhlaaqda. Waay ma aha bir la sameeyey, ma aha, ma aha adduunyo hormartay, ma aha qiyamkii iyagaa bay ka dhex siibteen. Ilaa heer ay gaadhaan inay wax kastoo xumaana sharci u dejiyaan ilaaliya, zinadii sharci ilaaliya, liwaadkii iyo khaniisnimadii sharci ilaaliya, ilaa hadda ay gaadheen maalinba waa sii durkayaan, ilaa maanta ay gaadheen caruurta yaryarka ah ee waxbarashada asaasiga ku jira in la baro qaabka laysu fuulo, in la baro caruurta lagu afbaro lagu anqariyo in liwaadka iyo khaniisnimadu aynan dhib lahayn, in la kala ziilaysto inaysan dhib lahayn, caruurta yaryarka in lagu anqariyo. Heerkaasay marayaan. Billaahi calayka, ilmo yar oo lix jir toddoba jira muxuu ka fahmayaa ujeedaduse maxay tahay? Miyaa garan karta adiga? Waa ummad meel u guurtay waay. Marka iyagu harkaa gaadheen ayaa waxay sameeyeen, wixii ay iyagu qaateen ba waxay ka dhigeen qawaaniin caalami ah oo adduunku wada leeyahay. Markaasaa waxay u bixiyeen wax la yidhaahdo qaanuunka caalamka, dastuurka kownka. Ummadaha midoobay iyo miithaaqoodiiyo waxay ku heshiiyeen, wakaanna waxaad moodaa inaan goobjoog ka ahayno annagu aanu qayb kulahay. War yaa xaadiray, yaa wax ka qoray, yaa tala kulahaa? Ma jiro. Laakiin si lagu marsiiyo waa in la yidhaahdo caalamkaa isku raacay, xaggaynu ku shirnay, xaggaynu tala kaga dhiibannay, xaggaynu idinla joognay. Waa qaanuun caalamiya, waa dastuur kowniya, waa miithaaq ummaduhu isku raaceen oo in la fuliyo ay tahay. Naam, intaa laguma ekaanine waxay noqotay shucuubta caalamka in lagu sanduleeyo oo lagu qasbo wixii iyagu ay qaateen. Ciddii qaadan weyda, shacabkii qaadan waaya, dowladdii qaadan weyda in la cadaadiyo, dhaqaale lagu bixiyo si loo marsiiyo, in marka dambe awood ciidan loo isticmaalo, in loo cagajugleeyo, in la yidhaahdo caalamkii iyo qawaaniintiisi baad khilaafteen, in cuquubaad la saaro. War waxankaa ta aaway dimuqraatiyadii, aaway aaway shucuubtu xor bay u yihiin waxay doonaan inay doortaan, aaway aaway shucuubtu xaq bay u leeyihiin sharcigay doonaan inay qaataan, aaway. Ma jiro. Lianna dimuqraatiyadu sidoodaba hadday midho xun dhasho iyaduna way xun tahay. Dimuqraatiyadoodu say rabeen hadday wax ku keentana markaasay fiican tahay. Ilmo xun hadday dhashaay dimuqraatiyadaasi ma saxsana, hadday keento maba keenaysee dad wanaagsani inay soo baxaan, markaasi wax weye maya dimuqraatiyada rabnay maaha, maaha. Bini aadamkii maskaxdiisii baa lagu ciyaarayaa. In laysku qasbay noqoto marka sanka layska geliyo ma diidi kartid. Naam, halkaa markay soo gaadhay ayaa marka caalam alislaami sidii nabigeennu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, nin ku qanacsan iyo nin lagu qasbayba qawaaniinka markii la qaatay ummaddii waa kadeedantay, cuquubo ilaahay baa ku habsatay. Waxay ka bilaabatay nabigeenu siduu yidhi sala allahu calayhi wa alihi wasalam, madaxda muslimiintu hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan, mujtamacaadka muslimka hadday kitaabka ilaahay ku dhaqi waayaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala dhexdoodu balaayo dhigaa. Shucuubtii muslimka ahaa baa laysku diray, lanna quluubta ilaahay baa gacanta ku haya. Qalbu alcibaad bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. إلهي با قلوبتودي اسكو دري قورتا ليسو جليي
way qaybsameen, duweylaad bay noqdeen, shucuub bay noqdeen, qabaa'ishii baa sii kala jajabtay, birtay iska asleen, gumaysigii baa qabsaday oo xoolahoodii khayraadkoodii boobayaa, ayagii baa isku mashquulsan, maalinba maalinta ka dambaysa kasii daro dibi dhal, madax fasaadsan dushaha laga saaro, xaaladahoodu ha kasii dareen. Aaway waxaagaaga maxaa loo leeyahay? آوي مسلمين يسوي ماذا محلو رأيه القومية العربية آوي يا قومية دا عربية جامعة العرب آوي انت سو سنة كذب وكوا هذا إسرائيل وكالر بومرية آوي جامعة العربية غا سعوني آوي الصومالي وين آوي شنتي الصومالية دا آوي طبان بين نقضي مسعوني oo qorta isugu wada jira aaway maxaa beenta la isugu sheegi musiibo kala ina haysata meeshan ka khaldanayna waynu garan laanahay waan sixi laanahay muslimiinta xaalkoodu waa ka sii daraya maalinba maalinta ka dambaysa sii qaybsan sii burbur aafo dalalkoodii oo ka qaxo ay noqotay meel aan lagu noolaan karin kuwii deganaayo maanta iyaguna sii burburay war aaway maan ku degno qaanuunkan aan qaadanay qawaaniintan maan ku xasilno maan ku degno maan barwaaqo ku gaadhno maan midnimo ku gaadhno maan awood ku gaadhno maya ummadahan ugu dambeynaa dhinac walba marka laga fiiriyo adduunyada dhankeeda marka la yidhaahdo qawaaniinta waxaa ka mid ah oo ujeedadu ay tahay inaan dul istaagno qaanuunka maalmahan dambe la wadwado hadalkiisa hadalayntiisu labadan usbuuc ay u badnayd ee meelo badan lagaga hadlayo waa qaanuunka jinsiga ama qaanuunka galmada waxay ku magacaabaan qaanuunkaasi meel baa laga soo miin guuriyey isagoo sidiisoo xarfi abaa la soo guuriyey waa la turjumay qaanuunkaasi muxuu xambaarsan yahay haddaad maqasho qaanuunka jinsiga haddaad maqasho gaalada iyo munaafiqiintii hay-adahooda waxa la yidhaahdo xeerka qoyska haddaad maqasho waxay la yidhaahdo xoreynta dumarka haddaad maqasho xuquuqda dumarka dadka celcelinaya warkaa wadana gaala iyo gaala raacya ay leeyihiin dan bay leeyihiin ogow daacad ma ah nacam xuquuqda dumarka yaa ilaaliyey allah xuquuqda dumarka yaa xifdiyey allah yaa dejiyey sharaa'ic dumarkii dulmiga ka saaray oo qimo iyo meesha ugu seeraysa gaadhsiiyey allah tabaaraka wa tacaala ma rabbigood baa dumarka dulmiyey markay gaala u soo gurmanayso dulmiga ay ka dulqaadayso ma rabbi baa dulmiyey ma sharcigiisaa dulmiyey dulmiga laga dulqaadayo waa kee ee gaala iyo hay-adaheedii iyo gabdhahay soo dirsatay ay doonayaan inay qaadaan ma allah baa dulmiyey ma sharcigaa dulmiyey qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay ma taqaanaan inaynu fahanno waa laga maarmaan qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay zinadu waa xalaal haddaad is-ogolaataan oo ninka iyo haweenaydu si ay is-ogol yihiin ay xaajada u gala gutaan xataa meherbayuusan isu haynine waa saxsan tahay adiga haddaad tidhahdo waad khaldan tihiinna adaa maxkamad lagu saari dembi baad gashay dad xuquuqdooda gudanayo xor ah adiga maxaa ku geliyay shaqligooda zinadiiyo la xalaaleeyo faaxshadii waxaa ku jiroo ka daran khaniisnimadiiyo la xalaaleeyo waa mid reer galbeedka ka jirteen hadda ka hadlaynay ilaan qaanuunkan isagoo sidiisaa meesha laga keenay khaniisnimadiiyo la xalaaleeyo la yidhahdaa iyadana raggu waa isguursadaa guri ha isla tagaan waxay doonaan ha sameeyaan waxaa ku jira qaanuunka isaga ah oo uu xambaarsan yahay qoyska in la kala furfuro waa labinada waa bulukeetiga asaasiga mujtamacu ka dhismo wey qoysku qoyska in la kala furfuro la yidhahdo haweeneeda adiguna xor baa tahay ninkii la yidhahdo xor baa leh qawaaniin isku dirayana la dejiyo kadibna qoorta laysla galo kadibna ay noqoto adigana taada anna tayda waa siday u nool yihiin waa reer galbeed mujtamacaad waa mujtamac burburay waa mujtamac qoyskii burburay waa mujtamac aan la ishaynin waa mujtamac ruurtii iyo hooyadii iyo aabihii kala haadeen saasaa la doonayaa in laynoo kala haadiyo
كذبنا تعاسيه كذب لأن وحوي كبانه كبانه كبحلا إن كبا قبط مربو رجل بيد ورقم ذين إلا للرقم ذي الربان قيم كي يوناك بني آدم كل سنة ملك لإنه كتشر مربان أو كذا أو كذا وح الله وضوه حد سويدين كرت أمرك أفر سؤالات بين سويدين كرنا أمرك قانون نوع سوكلا هذا ماله الله وضوه أفر سؤالات بين سويدين كرنا كو كذا أنت يا إسكاله يا قانون كذا يا سيدا دبا حق يا أولى لبا كتابك إلهي سنة النبي قوميسن كف الليل أرنت لقاها اللي إني داويسو صدح يا لو تشدين يا شروع للنوع عنو كلاء يا كفر قاء أفر كوي تشديستي وحي أي او تشديستين ما كقبت بعدين أفر سؤال ودوه هذا ينسيكو من وقت شوامنو شيدين قانون لشيديو الله با اسكلك كليجي الله قرانك كريم كا وحكليها الا له الخلق والامر ابورك اسغا اسكله شيدين تي امر كلا اسغا اسكله خلقك العدي ابورتي با حق له انو شرعي ودجيو نكي ان ابورك وحكله هين وحق مله ان شرعي ودجيسو ساسردد والله وحكتل ما ما ان مساله تاع شركته أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله نينك شرعك إلهي كالصهر تشيدا دتشينا ياي إلهي تبارك وتعالى لو داتشي خلقي سو شرك بوغلي دمبي إلهي لغاكي أغوينا هو حق إلهي بوبي حق إلهي بوفرقلي سيدا سدراد يدمدح وين وحق ملهت بارلمار وحق ملهت رئيس الوزارة وحق ماله قلو السير وحق ماله بن شرع إلهي كيس كسهر كذا إن التجسان والمرسيسان يا إذن إدمو إذن أقول هذا ما أليه لهذا إذن سي مس إلهي بدون إذن حق إذن الضبطان واتكل إذن واتسكين إذن واتحكين إذن واتعمر إذن حق إلهي إذن الضبطان بعد ربطان وحقوق ذي أبوخ على الصليدة ور الله كحشوده ور اخر دين اوترا ور دينتينا كعيارنا ور شرع الله بادجيه مليه دين جوجيه يا شرع دجيه الله تبارك وتعالى عدي بن حاتم من الليله وصحابه كم ذا النبي صلى الله عليه وسلم عدي مرك و هو قبا صليب ذهبه معتب ذهب وقبا النبي و هو صلى الله عليه وسلم عدي صليب كان وثن كان عبودي سطور اوتور نبي قال نويد برسول الله عليه وسلم سأوحو أخرنا يا سورة التوبة سورة براء هو أخرنا يا وحو نبي قسو قريب ولا آيات القرآن اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله علماء ذي يودا دودو دي سوفية ذا أيه ربي كاركتين ألا كسكو كسان يقول الرسول كي لأيه ربي ما نكاركتين نبي وحو رسول الله عليه وسلم سأوحو حمين إذين حلالين كنين وكما إذا راعي كنين هابوي سو وحي إذنك حرام إيانا كما إذا راعي كرين هابوي وما عبادك لا ترتب عبادة دواء أمتاسي كحلالي إياك اللو حلالي إياك الراعي عبادتي إلهي أدرسد أين هم بيقالين ساس دراده ربيات كأليك تنبو ألي أرنتو أرن سهلا ما كده إنت يا إسكاله واتشوابتي قدر كالبا دي وحوي يا لو كدهين يا قوانين تنوع عن السيدان أتالا وحلو كذين يا شعب صوماليات شعب مسلمة شعب إله الرميس أو آخر الرميس أو سجودية أو تكنية أي لو كذين يا ورما فرنسيس با ورما تلياني با ورما شينا ورما هندية ورمجتمع قال لو كذين يا مثل مجتمع مسلمة لو كذين يا مجتمع مسلمة لدون يا واحد نوع سنت لو كذين لوم الملوقة إن النقطة شروع كسقطة إن بدنا نوع عسى ما كوا وين نواب كتيران مش لكن مناسبة ذاك أنت إنه ما أنت كهذا سؤال شو ده بس سؤال صدق هذه واحدة هي ما محوقة هاي ميينا كتاب كإلهي يسون هذا النبي كقول وحكفلا موضوع على جهله بلا بل وحكفي عن باكويا لو وح إلهي كيس الله إذا ما بتشري
laakiin dumarka la kufsanaya hadday ujeedadu tahay in la tirtiro oo arintaasi xididada loo siibo axkaamta ilaahay ka dejiyey baa ku filan inay soo afjarto. ka zinaystay jeedal la dhaca, boqol jeedal marsiiya, hadduu guru horeeyey dhagax ku dilaa, hadduu xoog iyo hub isticmaalay xiraabo weeye ha laga takhalluso ha la dilo, axkaamta ilaahay dejiyey zaajira way soo afjaraysaa, si naadiray ku soo hadhaysaa. axkaamta ilaahay waa ku filan tahay. su-aashiisu weydiidale waxay tahay ka dhalanaysa maxaa tii ilaahay looga jeedsaday ee soo jireenka ahayd ummadu rumaysnayd oo faransiis iyo talyaani qaanuunkiisa inta la soo qaato bedelkeeda loo gelinaya. bal adigu isweydiiyey, waa mashruuc? waa mashruuc. lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinayo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan, gabdhaha la korsaday oo gaala aababiso anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya. marka maaha masaladu mushkiladan in la afjaro maaha, laakiin mushkiladu waa mashruuc kale, waay masaladu waa mashruuc kale, maaha mashruuc umad loo danaynaya maaha, mashruuc lagu ximaayeynayo dumarna maaha, laakiin waa mashruuc hawl kale wata waay. su-aasha ugu dambaysa waxa waa dheeraynay, laakiin munaasabada ah ee su-aasha ugu dambaysa waxay tahay kuwii qaanuunkan dejistay ma ka ilaaliyey mase afjaray waxay u dejisteen? qaanuunkan jinsiga dumarka lagaga ilaalinayo kufsiga Maraykan ma ilaaliyey, Yurub ma ilaaliyey. haddaad akhridaan taqaariirta iyo riboodyada ayagu ay qorayaan, hay-adkooda baxdigu ay qorayaan, annaga maaha. waxay leeyihiin 10 daqiiqaba Maraykanka waxaa ka dhaca kufsi, saacaddii waxaa ka dhaca intaasoo kufsi baa ka dhaca Yurub halkii saac oo dumarka la xoogayo xoog lagu gufsanayo. yaa kariim, war bal isweydii qaanuunka ninkii dejiyey ilaalin waayey, aniga see buu ii ilaalinayaa? bal isweydii aniga sidee buu yani wax iigu tarayaa? kii dejistay buu wax u tari laayaa? haddii la doono in wax lasoo afjaro, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun, qaanuunka ilaahay dejiyey ayaa soo afjaraya mas'aladan iyo wixii la mid ee jaraa'im ah ee ha la qaato, laakiin midaan nafci lahayn ilaahayna looga fogaaday waxoogaa munaafiqiin ku shaqaysanayaa waxa noocaas oo kale ummadda in loo malmaluuqo oo mabaadi looga dhigo iyo wixii la mida oo kale oo kaleeta ah. mas'aladaasi mas'ala halisteedana waay. muslimiintu waa inay ku baraarugaan waxaad ogaataan soomaalidan si gooniya ugu sheegiyey, qaanuunkan oo kale ku dhowna xeerka qoyska 45 sano ka hor ayaa soomaaliya loo keenay. gabdho soomaaliyeed oo la anqariyo sida kuwan oo kale ah la anqariyey oo la gardaadiyey ayaa loo soo dhiibay. dowladdii markaa jirtay baa qaadatay, culimadii ka hor yimid baa la laayey, aayadihii qur-aanka la nasakhay, madaxweynihii dalka maxfal dhan oo la wada joogo intuu istaagay iyo aayadihii qur-aanka ku jeesjeesay maya, markii la yidhina wixii ma yidhi qorta loo casay. waa meeshay ka bilaabatay Soomaali in la galay, burburku ka bilowday, aafadu ka bilaabatay, kala qaxu ka bilowday, aafadu halkaasi ka bilaabatay. ilaahay baan idinku dhaariyay bal u fiirsada, 45 sano kadib baa waxaynu dib ugu noqonnay booskii baynu dib ugu noqonnay. meeshii 45 sano ka hor layna keenay ayaa haddana la doonayaa in meeshii laynoo dhiibo. haddana macnaheedu waxa weeye 100 sano dambe haddana qaanuunkan intaad qaadataan iyo wixii la mid ah oo qawaaniinta shareecada khilaafsan haddana sii rogmada oo sii baaba'a oo sii kaca kufa oo balaayaha idinku dhacdo. miyaanaan caqli lahayn? miyaanaan wax garad ahayn? miyaanaan aakhara rumaysnayn? miyaanaan bini aadan ahayn? miyaanaan wax kala soocaynin? miyaanaan wacyi lahayn? miyaanaan diin lahayn? miyaanaan dhaqan lahayn? gabar yaro foodley oo lasoo barbaariyey markii annaga qaanuun nagu qulaaminayso sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn? aynu tacallimiin? miyaanaan culimo lahayn? miyaanaan aqoonyahan lahayn? miyaanaan falaasix xukamo lahayn? saan ku dhici karaysa? in la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn, waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay derbiga in lagu sallaxay ah oo ummaddu ay meel kasoo wada istaagto, waxa noocaan oo kaliya waxay la mida.
صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.